يا قدونك الشرف ترى هي اللي بان هذا كل فرقة ما أنت فديا سلام يا وحنكلوا ما هذا علنا يا وزير كي تيم كيسة وأدليس دلال كده سوم بوشيء إنه حير نوكيان أنا لبق قطب صدق قطب ما أنت عبنا يا ما دام هاي تايم ما أنت هنا لجود الجلينين حير كلفتي سان لجود الجلينين لقى هذا لكن الرماع سوا فجنتا دستور كيو حراسات كي شرع الله ينوكيان labada su'aalood mid wasiirku kuma socoto waxa ku socota gudoonka baarlamaanka oo sharciyada marka loo keeno caadeystay inay ino soo gudbiyaan xeerar kala dhiman een xeer sharci number 1370 een ma hayno xildhibaanaduna ma haysan arag sharci marka laga doodo inay sharciga lagu bedelayo sidii xildhibaankii hore u sheegay waa in la hayaa si loo tixraaco ma hoos baynu u noqonay mise hore inuu soconaa laba waxay ku maqalaa anigu ma arag xeerkan xaliba whatsapp la isugu dirdiray een in la qaybiyay kalfadhigii hore waxay ahayd in yaro effortayn gudoonku galiyo oo la qaybiyay mar labaad sharciyi la qaybiyo dhowr cisho koor la qaybiyo ayayna ahayd labadaba waxay iska leh eedeeda gudoonka iska leh waxaan u soo jeesanayaa dhanka wasiirka oo aan ka taabanayo laba qodob oo dastuurka mid waxa weeye sharci markaynu sameeynaa saddex shay baa asaas u ah sideedaba waa diinta waliba markuu ka hadlayo wax shariicada islaamka iyo caruurteena taabanaya waa inuu sharcigaas waafaqsan yahay kow diinteena islaamka waa inuu waafaqsan yahay laba waa inuu waafaqsan yahay dhaqanka soomaaliyeed iyo qabaailka soomaaliyeed qaabka ay isula tacaamulaan markay khaladaad ka dhex dhacaan gudahooda iyo shuruucda caalamiga saddexda shay ما دام هو شرعي كان تحرى 1989 Protocol of Human Rights كي يوين تو يسكرى على اللي قصوا ديكتي بدن كيسة ان سيدابا يسوا فقيان مرحلة دا ودام دا دون كي انسيحيي شرعي كان يي نقو كلا مرحلة قاربا ينو كتشرى نباتوي كي ينقو حبسدي وحكم دا بغول كي بتدوات ان داير تا سوماليات بغول كي بشن يسيديتا وار دال ليرو بلا عملة بلا وحبرشا argagixisa ku jirta dagaalo qabaail ku jirta dhibaato dhan ku dhex jirta iyo in la isu barbar dhigo ninka Belgium jooga ee ilmihiisa iskuul tagayo ee caafimaad leeyahay ee daryeel leeyahay ee social services leeyahay marka kulli kala jaad baynu nahay waxa haboon in baalkan loo eego mudane wasiir saddexda qaybood aan soo sheegay la waafajiyay diinta islaamka inuu waafajisan yahay dhaqankii Soomaaliyeed inuu waafajisan yahay shariicada caalamiga ah inuu waafajiyo indhahan yar mariyay saddexda mowada koobayo wuxuu ku kooban yahay sharciga caalamiga ah ee laga soo dheegtay taasina waxaan u maleynayaa inay tahay wax oo ay u baahan tahay in gadaal dub loo eego waan taageersanahay sharci in loo sameeyo caruurta ama dambiyada gasha ama daadooda waa diyaarna waan u nahay laakiin xaqiiqadu waxa weeye in dub eegis loo sameeyo bal la soo waafajiyo saddexda arrimood qodobkayga ugu dambeeyaan wasiirka weydiinayaa waxa weeye qodobka afraad qeexida maaragtay ereyga caruur waxa lagu qeexay 18 jir wixii ka yar waxa loola jeedaa qof ka yar 18 jir sida uu sheegayo qodobka 29aad ee dastuurka firqadiisa 8aad ee dastuurka kumeelgaarka waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo dastuurkii la isku waafaqsanaa wax kale ayaan ugu qoraa dastuurkii aan la isku waafaqsanayna maalmihii ugu dambeeyay la saxeexay waxay ugu maqalaa in laga saaray kadib markii pressure uu ka yimi international community ga uu ka yimi qodobkan afraad farqadiisa I think saddexaad inay tahay wuxuu tixraacayaa dastuurka keeb uu tixraacayaa wasiir makeenii hore 2012 ku tixraacayaa markii la joojiyey buu tixraacay la isku waafaqsanayn buu tixraacayaa iyadoo la joojiyey weliba kee buu tixraacayaa marka labadaas arrimood baan kusoo koobayaa doodayda maanta waana maatantay mudane wasiir